الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين بعد وحالكن قول الله المسلمين تان جعلستي كلمة دي روح ويا مركا كو سابسن نعموين كإله سبحانه وتعالى إن لوغ الشكر النقو ولوغ فايد يستحق ونكسن لنا إسكي إلاليين وحوية مركا سيقل دن نعمة إله سبحانه وتعالى لوغ فايد يستيران وتبيو تسوحا يتايول عليان سيداو تشيدان هل كان تشوغنا وبر كم إذا بيرها وحوية مركا دتكينا وحكو بيران sida idin muuqata waxa meesha ku beeran waa ay ku sarcan waa qaad weeyah wax kala ma arintaasina waxa weey runtii waa arin ayaan daraawey waa qaar dhibaatooyinka bulshadeena ku hayo weynu ka dhareegsanahay miyi iyo magaalaba waa dadka miyiga iyo dadka magaalada labadaba marka ay eegto runtii waqtiga uu ka dilayo dhaqaalaha uu ka dilayo caafimaadkooda sida uu in badan damage-ka ugu geysanayo ee dad fara badan oo ilaajada buuxiyay uu sabab u yahay qaad runtii waa arin waxa weey marka runtii nasiib darra rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam waxa weey laa darara wala dirar wax darar oo dhibaato oo shariicadu ay ugu shaqay qofku inuu xaq daracid u geysto lama ogola diraar lama ogola oo in la is dhiba oo xaq darar la isku dhiba shariicadu way diidantahay marka dhibti qofku inuu naftiisa u dhibo waxa noqonaysa deeqad waxa weyn u beero ama inuu cuno ama inuu ka ganacsado way bulshadii caafimaadkeedii wax u yeelaya dhaqaalaheedii wax u yeelaya dhinacyo fara badan arimi bulshada ishtimaaciga qoysas fara badan isaga ayaa sabab walaal inuu dilo marka waxaan ku talinaa in baalka qaadka laga waantoo nicmada ilaahayna xagga wanaagsan looga faa'iideysto oo dadkeena wax anfaca ee raxmaadka ilaahay uga faa'iideystaan oo ay beertaan geedka waxa weeyaan moodayna lagu saxrayna in laga taqalo subaraka allah fiikum aadiyad baan dii salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh